السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيرتا داونيسا channelkayga waa Jaamac C maanta waxaan joognaa weli Makina Road Makina Ngwata Gallery way meeshaan waa meel maxaa la yiraahdaa ay dadka dalxiisaha ay imaadaan waxa ku yaalo farshaxamadii waxa ku yaalo maqaayado waxa ku yaalo restaurant meel oo cunooyin laga cuno ama maqaayad aan dhahnay waxa kale meesha marka cajiib ah oo aad iyo aad aan ugu farxay oo macnaha hadii aad aan wal dhacay meeshaan waa meel dadka kala duwan macnaha hadii loogu tala galay loo plan gareeyay waayo waa meel muslimiintana ay welcome ka yihiin meeshaan aad u jeedaan waa dhul aad iyo aad u weyn marka haga fiiriso waa dhul aad iyo aad ekarkiisa u weyn geedahan waa geedihii nature-ka ahay oo maxaa la yiraahdaa oo dhulkaanita laga ma jarin geedihii quraca dheheen ilaa halkaas waxa way meeshan waa meel duur camal waaye laakiin meesha aan rabay inaan tusaa dhawaan tusin doonay meeshan waxa joogto dooro bomaatadiisa aad u dareento macnaha meesha inay nature inay tahay wali waa kaas macnaha waxa la rabaa inaad dareento macnaha deemi iyo magaalo la yiraahdaa dooro bomaatada halkan joogto waxa joogto maxaa la yiraahdaa shimbirihi halkan waxa jooga shimbirihi ayaa joogo digaagii kala duwanaa waa kan digaaga joogo meesha waxa la rabaa nature in dareemto camal aan qofka marka awjeeda meeshan tan waxa la torobomaata aniga u naqaana waxa laga Soomaalida inay magac kala duwan inay u taqaano the most important marka waxa waaye qaybtan hore markii la fiiriyo meesha dalxiisaha waa kaas gawaarida iyo dalxiiska halkaas waa ay ku yaalaan waa meeshan waa Makina Road imagine will you believe meeshan inay Makina Road inay tahay meeshan waxa la Ngwata Gallery Allah meeshan waxa waaye dadka waxa imaadaan oo dalxiisaha dadka waxa imaadaan cadaanka u jeedaan dad cadaan meeshan ay imaanayaan soo jeedin cadaanka waa kaas marka meeshan waa meel oo dalxiiska ay aad ugu badan yihiin waay mar raba inaan kaamirada ku aadiyo marka environment-ka aad fiirso waa environment very cool meeshan isma dhahiis meeshan Makina Road ku taala Makina Road waa meel oo dadka waxa u dhow maxal lahaa National Park oo la Tsavo National Park la yiraahdo Tsavo National Park waxay ka weyn tahay Bahrain iyo Oman iyo wadan kale oo la isku daray ka weyn tahay waa one of the biggest maxal lahaa national reserves way geedahan u jeedida waa geedihii natural-ka ahay oo meeshan markii hore ka baxay oo aan la taabanin waayo waxa waaye natural in la reserve gareeyo lagu tala galay xagga hadaad aragto waa sidii maqaadihiya ku yaalo meeshaas guriyaas waa maqaada ku yaalo meeshan kale waxa ku yaalo meeshan waxa waaye entrance-ka oo maxal lahaa oo waxa waaye cafeteria way hadaad American Express ka shaqeynayo waxa ka shaqeynayo kaar wax ku iibsan kartaa Mastercard oo ka shaqeynayo so meeshan waa meel oo international camal way so everything is welcome here meeshan waxa wada hadda fiirino let's check waa gallery way let's check the gallery and waxaabaha oo farshaxanka lagu iibiyaa oo jeedin dadka cadaanka meeshan imaanayaan waxaabaha aan kaleeto sidii libaaxa darabtit maroodiga meeshan Kilimanjaro meeshan meel dhax ku taala meeshan oo soo camal sameeyaan eegana so meeshan farshaxanka iyo waxa lagu iibiyaa calaamadaha dheen and so darabtit maroodigi meeshan marka waxa waaye dadka gaar cadiinka ayaa lagu bartaa meeshan markay imaadaan laakiin aniga Afrikaan aan waxaan waa la qabsanay waxaan leenahay caadi iska dhiga marka waxaabahan waa habihii oo hidii dhaqankii oo Afrikaanka waay marka u jeeda maroodigan oo kale iyo waxaabaha national park joogo dhan ayaa inta laga helaa sidii meel soo keenay gurbaankan oo kale taadirtaan u jeedaan waxa waaye waa very amazing way this giraffe twiga alirada maroodiga yaalo marka meeshan waa meel oo hadda meeshan Makina Road ku taala waa dhul oo maxal lahaa oo laamiga saaran wuxuu leeyahay maqaayado leeyahay wuxuu leeyahay cafeteria leeyahay waa meel maalud marka meeshan Makina Road waa meel istiraatiiji ah way oo dadka oo dalxiisaha ay zaid u maadaan
sababtaas ayaa keentay dad badan hadda inay Makina Road inay maal gashtaan ee dhulka iibsadaan ee waxyaabo fara badan oo macnaha dee guryo laga dhisto meesha marka guryo laga dhisana aragtida sababa jirto Makina Road waxa waaye dalxiisaha aad ugu imaanayaan meesha marka dalxiisku bataana waxay u baahan tahay accommodation oo rabtaa waxay u baahan tahay maxaa la dhahaa cunno u baahan tahay waxaasoo dhan marka qofkii provide gareyn lahay waa loo baahan yahay competition loo baahan yahay hoteelo ay Soomaali ay leedahay way jiraan barakum zee barako najaribu kuonyesha jamaa moja marka waa ujeedaan baalahan oo kala hadartaan very beautiful waxaan la iibinaa saxamada ya waxaabaha jijimaha gacmaha la gashto dukaankaasaan u weyn oo dhan waxa way farshaxankaas oo iibiyaa calaamadaha dheheen wax walbo marka qaybta aan rabay oo inaan gadaal idin kugu dhigaan rabay waa qaybtaan marka banaanku soo baxda entrance-ka banaanka waa kan gawaaridii waa kana meesha istaagan yihiin meeshaan fiiri ilaa inta waxaas darbiga ugu xiran waxaan dhan darbiga ku wareegsan oo meeshaan waa meel secure waay meel oo iska banaana ma aha waa darbigaas dhagaxaas ku wareegsan meesha security joogo soo waa soo galaysaa meesha aan raba marka oo ugu muhiimsaneed oo aan raba inaan tuso waa qaybtaan waay meesha waa soo baxaysaa saan u soo rogaynaysaa meeshaan waxa ku yaalo masaajid ku yaalo meeshaan masaajid oo dadka muslimiinta iyagana in meesha lagu soo dhaweeyo dalxiiska iyo gaalada kaliya maane qofka muslimka naftirkiisa Kenya qayb uu kamid yahay waa waxyaabaha ay Kenya uga duwan tahay wadamada aan soo arko qurbaha hadda ka hor mar aan tagay Spain nus saac waxaan u socday maxaa lahaa oo aan gaari u raacay inaan meel masaajid aan tago meel aan ku dukado oo Ilaahay abuurtaan waayay barxad aad ku dukan karto oo aad isku qalcin karto malahan meel masaajid malahan GPS intaan gashtaa meesha igu dhaweed waxay ahayd nus saac inaan masaajid aado wallahi waa magaaladaas waxaa la Valencia leedahay half an hour aan masaajid raadinay because waxa islada meeshan war muslimiin ma joogto miya laakiin Kenya waa meesha kaliya oo fiiri meeshan hadda taa muslimiin waa badan kuma badno hal iyo laba amal laga yaabaa inay maalintii maato laakiin meeshii wasaqaadka wakaas waa loogu talagalay waxa la leeyahay muslimiinta iyaga meesha loo sameeyo inta shaqaadka waa kana masaajid yariiso waxa loo sameeyay iyaga bis muslimiinta bis ay leeyihiin fiiri qibladii waa kaas saliyashaas u yaalo soo jeed saliyaal loo dhigay waxa la leeyahay meeshan dadka muslimiinta ku baashaalan iyagana haday imaadaan qofka muslimka salaada maadaama ku stressayo oo salaadiisa u baahan yahay inuu dukado marka qofkii muslimka ahay stresski salaada waa ka dhacaysaa oo meel uu ku dukada diyaar u ah waxa kale oo diyaar ayagana suuliyaal oo aad iyo aad u nadiif badan oo maxaa la dhahaa hadda taan tusin doonaa suuliyaashi xagga masquul waxa ku yaala oo very clean oo xataa istijaadi iyo wixii maxaa la dhahaa tish iyo waxa yaala iyo tubadii oo maxaa la dhahaa qofka oo maxaa la dhahaa ku istijoonay marka meeshaan waa heaven for dadka muslimiinta ninkii waxa garanay hadda ninkii xiiseenayo islaam oo rabo inuu meel dalxiis aado dhibaatada ugu weyn oo haysa waxay tahay qofka meel ku dukada inuu helo qasab waay salaada waa muhiim marka stresskaas aniga nambo hadda meeshaan meel u dhawaayaan u socday meeshaan waxa u soo laabtay oo kaliya inaan xiyara meel banaan inaan xataa meel aan ku dukado inaan ka helo bisaan u soo laabtay laakiin markay dhahay wariya ana meel banaan rabay inaan ku dukado la warkaalan iyo meeshaan lagu dukaday meeshaan la ii keenay wallahi aad aan u farxay waxa la meeshaan ku isqaado hadda tubadaas mujida halka saaro tubadaas banaanka sugaada inay tusiye tubadaas oo meesha kaliya taalo yaan rabay inaan ku isqaato inaan geedaan hoostooda inaan ku dukadaan rabay nina ay imaado wuxuu dhawarnaa maxaa sameynaysaa qaasaan dhaawo isqaadanaa qaas uu yiri warniyo waxa saasniyo ka bax filinkaas masaajidan ku haynaa meeshaas ku isqaadaniyo dukaniyo maxaa caadi iska dhig wallahi aad aan farxo wallahi billahi so this Makina Road iyo Kenya run ahaantii muslimiinta waa qayb ay ka yihiin dhulna hadaa maqasho waa dhulkii Ilaahay nabad kugu siiyo waay dadka dhahayana wadankeena ma dadku waxay siisiid wadankeena ma san yeeshid walaalo wadankeena waxay siinayna wixii oo positive waan sheegaynaa wadankan Kenya waa wadankeena asagana because of waa ku noolnahay Soomaalida badana success fiican ka gaari wadanka kaliya oo markii la yiraahdo Soomaaliya ka baxsan ay Soomaalida ay horumar fiican ka sameeyeen
waa Kenya waay deegaan ahaan markii la yiraahdo Soomaalida Kenya way degaan dadka badan waxay dhahaan South Africa ka horumar fiican South Africa waxaad Kenya ku sameynayso kuma sameyn kartid dhulalka ay Soomaalida ku leedahay Kenya South Africa lagama sameyn karo ganacsiga iyo maalka iyo lacagta ay Kenyaanka ee Soomaalida ay geliso Kenya South Africa ma geliyaan halkan Kenya waxaad helaysaa nin Soomaali oo 500 oo eekar oo dhul haysto 1000 eekar oo dhul haysto nin Soomaali waxa arkaysaa 3000 oo neef oo geel haysto arkaysaa hal shakhsiya waana dad badan far badan waay xisaab malaha marka ma sha Allah wadankan Ilaahay nabad nagu siiyay waan ku shaqaysanaa caruurtii lagu tarbiyeeyaa nidaamkii iyo maxaa la yiraahdaa diinta Islaamka iyo wixii oo dhan ayaalo dhaqankii Afrikaanka ayaalo kala dambeynaa taalo boqolkiiba boqol maxaa la yiraahdaa wadamada qurbaha ninka wadankan ka fiican marka akhyaaray barnaamijkeena waa sii wadana haduu Ilaahay raado qaybahan waa qaybtii labaad oo maxaa la dhahaa Makina Road run ahaantii baashaala haduu Ilaahay raadana maxaa la yiraahdaa meelo fara badan oo kala duwan xagga iskuulada xagga hadii la yiraahdo maxaa la yiraahdaa isbitaalada xagga hadii la yiraahdo dhaqanka Soomaalida si isku dhaxgalka si u sameeyso waxa soo dhan insha Allah waa soo ka fagareynaa hadda qaybtan waxaan ku jirnaa qaybtii dalxiisaha iyo meelaha entertainmentiga ayaan hadda soo duubanaa kadibna magaalada aan si fiican u galeynaa Soomaalida aan wareysanayna ganacsiyada Soomaalida oo horumarka gaareen ayaan soo duubanaa haduu Ilaahay yiraahdo because waxaan koow in tusiyaa Soomaalida inay meeshan successful ay ka tahay Soomaali fara badan meeshan ganacsi ku leh hadayna qato maxaa la guryaha dhismaha hadayna qato dukaamadii oo cunada hadayna qato isbitaalo Soomaali isbitaalo leh jiraan private hospitals ay Soomaali ay leedahay meeshan ku yaalo waxa ka too jira iskuule Soomaali ay leedahay ku yaalo isbitaal hadhiin hotel wax walba marka insha Allah barnaamijka la socda like subscribe na waa dhankiina